وزيرك وزارة ورفافينتي وعيقلية الصومالي لان عثمان عبد الله سحرديد عداني ايا مانتا حفيزكي سكو قابلي وفتي كالسعودية دا عدا بي بي سي دا كواسي اوكالاها سليمان مجيرا او اح مدح بي بي سي وول سيرفيس افريكا ايا كارولين كوبيرا او اح مدح لامها سواحيلي الصومالي بي بي سي وول سيرفيس كواسي او السعودة الكوغو دارنا حالين تدعود اي كاقود بسي حكومة دا الصومالي لان او سلك كو اي سي اني اذا عدا بي بي سي دو عاني دحكا هين دوضها اي قبان اي سو حد باكولان كان ايا وحاو غورينتي كادلي وزيرك وزارة ورفافينتي وعيقلية Somaliland Cismaan Abdullah Sahar Diid Adani oo halkaasii kaga xog warramay waxa ay BBC da u gudbiyeen iyo waxa ay ku saleysnayd arrinnii waxa ka mid ah ama shaqada wasaaradda laga saaro waxaan ballan lahayn oo noo imaniyay Suleiman Magwara oo ah regional director ka ama ninka gobolada Afrika oo dhan BBC da oo qaabilsan oo ah halkan habraday midigteeda ninka fadhiya iyo Carolyn Krobia oo iyaduna habraya Nairobi isku waa qaybta Soomaaliga iyo Hausa ama BBC da lagu yaqaan waxaan u sheegnay warqadeeda daahanay in ay dhinac u jajeedo doodaha la qabta ama warka BBC da ka baxaaba marka anagu tixgelinayna xiriirka aan u leenahay ee dheeraa ilaa iyo kontinentadii soo socday aan u leenahay dalka Britain iyo BBC daba waxaanu ka wada hadlaynaa aan isla garanay inaanu wixii jira maxaan ku dhahday cabashooyinana laga hawlgalo oo la dhameeyo mustaqbalkana si cadaalada oo dhinacna aan cid la saarayna dhexdhexaadnimo ah maxaan ku dhahday loo sii daayo warka BBC-da iyo doodaha maxaan ku dhahday ee BBC uu noqdo oo BBC-du sidii markeedi horeba ahayd waddankan loogu soo dhoweyn jiray maxaan ku dhahday loogu soo dhoweeyo maxaan ku dhahday wixii shaqaa ay ka qabanayaan noocay doontana ha noqoteen iyagoo soo maraya waxa uu yaalla immigration ka iyo wasaaradda faafinta inay maxaa ku raaday hawlahooda ay sameeyaan annaguna aanu ku faraxsanahay inaan soo maxaa ku raaday hawshaas sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay Suleiman Mugera oo ah madaxa BBC World Service ee Africa oo uga mahadceliyay sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen sheegayna in wixii khaladaad ay ka jira BBC da ay sixi doonaan sidoo kalena sheegay inay soo gaadhay dacwadii wasiirku u gudbiyay isku soo wada duuba xukuumadda Soomaaliland ayaa dacwad ka gudbisay idaacadda BBC da markii ay qabatay dood ku saleysnayd saldhigga military isla markaasina ay xukuumaddu sheegtay inay doodaasi BBC du ma jira habaabisay boqor Axmed Cabdi Somali News TV Hargeysa